waxaan mahad u celinayaa dhalinyarada ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmahan idinla joogtay oo bixinaysay tababarkan. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay in qaramayntii laydin sameeyey kadib inaad bilowdeen inaad qayb ka noqotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inaad qaadanaysaan tababarihii laydinkugu talagalay, inaad leedihiin ahmiyad maanta aad ku hoggaamisaan dalkiina. Aad ka joogtaan magaaladan caasimadda u ah Galmudug, laakiin waxaad hadda tihiin saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii aan halkan idinkaga tegey, hadafkeennu waxa uu ahaa inaan ka shaqeyno sidii aad ku heli lahaydeen xuquuqda aad ku leedihiin dalkiina. Waxaan ku faraxsanahay in aad leedihiin hoggaan qaybta iyo guutada, oo aad ka amar qaadataan idinkala shaqeeyana in la sugo xuquuqda aad ku leedihiin qarankiina. Haddii qaar idinka mida ay su'aalo ka qabaan ama ay wax ka noqdaan xuquuqdaasi, waxaa jira dariiq la soo maro oo guutada ka tirsan tahay qaybta aad ka tirsan tahay. Halkanna waxaa idinla jooga dhallinyaro hoggaamisa hoggaamada ciidanka, qaar ka mid ah hoggaanka maaliyadda oo Ibraahim hoggaamiyo, hoggaanka ciidanka oo Imraan hoggaamiyo, dhallinyaro yaryar oo mar dhow jaamacadda dibadda iyaguna kasoo qalin jabiyey. Waxaan rabaa inaan kala hadlo laba arrin iyo mid uu ka hadlay taliyuhu. Mid waxa ay tahay xuquuq, midna waajibaad. Xuquuqdu waxa ay tahay waa in dowladdu ay idin siisaa wax walbo xaq u leedihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa mustaqbalka dalka, waa sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, waa iftiinka dalkeenna, waa ciddii difaaci lahayd baddeenna dhulkeenna, waa ciddii hooyooyinkeena iyo aabooyinkeen ka ilaalin lahayd cadowga, waa ciddii nalo kaga cabsan lahaa. Sidaas daraaddeed, dowladda Soomaaliya waxaa ku waajiba inay idin siiso wax walbo xuquuqa. Waayahan waxaan ka shaqaynaynay in ciidanka dib habeyn lagu sameeyo, la ogaado tirada dhabta ay yihiin, la ogaado tayadooda. Waxay taliye Qooje iyo taliye Mascuud ku amran yihiin inay qayb ka qaataan dib habeynta ciidanka lagu sameynayo. Waa sarkaal walba iyo askari walba inuu joogo goobtii loo asteeyey inuu ka shaqeeyo, laakiin dowladduna ay bixiso xuquuqda ay leeyihiin. Idinku waxaad ka soo wareegteen urur Soomaaliyeed oo Al-Sunna la yiraahdo, oo dalkan ka soo shaqeeyey, oo amni ka soo shaqeeyey, oo maamul soo ahaa, laakiin hadda waxaad u soo wareegteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama laydin qarameeyey, xuquuq aad leedihiin, laydin tababaray, aad labisantihiin, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo laga bilaabo saacaddan aan idinla hadlayo. Waxaa laydinkula xisaabtamayaa waajibaadka laydinku leeyahay. Meeshii aad ka tirsanaan jirteen iyo dowladda federaalka kama wada tirsanaan kartiin, mana aqbalayo. Laakiin qof walbo halkan jooga waxaan rabaa xuquuqdiisa in la siiyo, bil walba inuu mushaarkiisa qaato, hadduu cudur aan ku dhaco ama habadi ku dhacday in lasoo qaado isla markii la keena xamar si loo daaweeyo, hadduu tababar u baahday dibadda loo diro, hadduu dhinto caruurtiisa xuquuqda la siiyo. Waxaan rabaa inaad yeelataan xuquuq buuxda, laakiin xuquuqda waxaa la socdaa waajibaad. Soo sidaa ma? Waxaad isu soo taagteen idinkoo saraakiil ah, waa inaad fahamtaan sarkaalka macnihiisa. Sarkaalku waa indhaha ciidanka, waa bilowga dowladnimada iyo madaxda idinka ah, marka tusaalihii iyo iftiinkii. Sababta ay muhiim u tahay marka inaad idinku muujisaan inaad tihiin hormuudka dalka waa sidaas awgeed. Waa soo dadaasheen, shaqo badan baad soo qabateen, laakiin waxaad saldhig u tihiin
ciidan Soomaaliyeed oo la rabo inay soo celiyaan mustaqbalka iftiinka iyo iftiinka umada Soomaaliyeed oo aan jabhad iyo qabiil iyo dan gaar ahba lagu soo celin karin waa laga soo qoostay ku dhawaad 30 sano sidaas daraaddeed waxaa laga rabaa General Mas'uud iyo General Qooje iyagoo ilaalinaya waajibaadka iyo cadaaladda iyo xuquuqda saraakiishan in haddana la xaqiijiyo in saraakiishan ay u shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laislama barbar dhigi karo qof aan ciidanka u shaqeynayo qof u shaqeeya waa sababta aan ciidanka u diiwaan gelinay dalka oo dhan sababta qof walba mushaarkeeda koontay leeyihiin loogu soo shubo sababta loo joojiyey in mushaarka ciidanka iyo ciidanka uu qof u dhexeeyo waa sababta aan u bilownay inaan musuqmaasuqa la dagaalano waa sababta aan rabno dibuhabeynta qaybteeda labaad marka ay soo dhammaato inaan dib u eegno xuquuqda ciidanka si taasay u dhacdo waan ciidanka aamin lagu qabi karaa waa inuu noqdaa ciidankii lagu soo ordaayey aanu noqon ciidan laga cararo waa inay noqoto bilowgii ammaanada bilowgii runta bilowgii sharafta halkan waxaa kaloon u imid maantay inaad kula dardaarmo laga bilaabo maantay waa in taliyaha qaybtiinnu isagoo idinka idin kaashanayo iyo taliyaashii saraakiisha kale inaad bilowdaan inaad isu diyaar garaysaan sidii deegaanka dhan looga xorayn lahaa cadowgii aan ku ballannay in laga xorayo waxaan idin kala shaqayn doonaa aniga iyo madaxweynaha iyo taliyaha xoogga iyo dhammaan taliyaashii hoggaamada in laydiin soo dhammaystiro agabkaa u baahantihiin waxaa ciidan u tihiin dalka Soomaaliyeed laakiin deegaankan hadda aad joogtaan oo galmudug oo qaarkiin hore ugu soo dhaawacmay waxaa jooga wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo mustaqbalkooda mugdi ku jiro haddii aan cadowga laga xoreyn in cadowga laga xoreeyo oo mustaqbal loo sameeyo waxay ku xiran tahay damiirkiinna sida uu noqdo sidaad u dhaqantaan idinku waxa uu ku xirnaan doontaa hadafka aad yeelataan waxaa la rabaa inta ay socoto dibudhiska dowlad goboleedka galmudug inaan ku dhinac wadno xoreynta dowlad goboleedka galmudug waayo habeenkii ka dhuma wiilka cadowga aad taqaanaan ku hoos nool waa habeen mustaqbalkiisa ka go'ay ama gabar Soomaaliyeed mustaqbalkeeda ka go'ay ama hooyo iyo aabba Soomaaliyeed ay arkayaan mustaqbal gudcura sidaas daraaddeed xuquuq waajibaad saraakiil hoggaan agab la soo dhammaystiro iyo waxaan rabnaa inaan isku xirno in laga waayo dhammaan deegaanka galmudug wax la yidhaahdo cadow shabaab ama khawaarija kadib markaad dhammaysaanna in laydin qaado dalkii intiisa kale laydin geeyo ilaa waddankoo dhan aad ka tirtiraysaan haddii ilaahay yiraahdo marka dambe oon ku soo laabta halkan marka qaarkiin waxaan rabaa inay xarar dheere igu yeeraan qaarna ceel dheer igu yeeraan qaarna ceel buur igu yeeraan qaarna ceel garas igu yeeraan dhulkii tuugada iyo khawaarijta laga waayey dhulkii dowlad goboleedka midaysna dhulkii ciidanka xoogganaa dhulkii soo celiyey sharafta Soomaaliyeed dhulkii saraakiisha iyo ciidankooda isku xirnaayeen dhulkii aqbalay in qarannimadu ay qawi tahay inaad ka dhigtaan rabaa halkan waa mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.